waa mid ka mid ah dhaqamada la yaabka leh ee aad ku arkayso Itoobiya. Marka aad joogto halkan, waxay dadku kugu soo dhaweynayaan hilibka ceeriinka ah. Waa cuntada ugu qiimaha badan ee laga cuno Itoobiya. Qabiilkee cuna? Sidee ku bilowday dhaqankan? Mase bannaan tahay in la cuno hilibka aan bislayn? Muuqaalkana sii faafi. Itoobiya waa waddanka ugu weyn ee Geeska Afrika ku yaala. Waxay leedahay qowmiyado fara badan oo gaaraya ilaa 80 qowmiyadood, kuwaasoo ku kala duwan wax kasta, xataa dhaqanka. Qolo kasta ama qowmiyad kasta waxay leedahay af u gaar ah oo ay ku hadlaan. Itoobiya waa dalka kaliya ee gudihiisa looga hadlo wax ka badan 100 luqadood. Sidaasi si la mid ah ayay ugu kala duwan yihiin diinta iyo dhaqanka. Laakiin inta badan qowmiyadahaasi waxay ka siman yihiin cunista hilibka ceeriinka ah. Amxaarada ayaana ah qowmiyadda ugu badan ee cunto hilibka aan la karin ee sidiisa ah. Tigreega, qaar ka mid ah Oromada, iyo qowmiyado kale oo ay ka mid yihiin qowmiyadda Gureej ayaa leh dhaqankan la yaabka leh. Inta badan waxay cunaan hilibka lo'da, inkastoo mararka qaarkii ay cunaan xoolaha kale ee ariga ama riyaha leh. Sheekada hilibka ceeriinka ah waxay soo bilaabatay qarniyo fog, waana mid ka mid ah dhaqamada soo jireenka ah ee ilaa iyo haatan ka jira gudaha Itoobiya. Sida uu ku soo bilowday dhaqankan waa sheeko cajiib ah, inkastoo aysan jirin cid xaqiijin karta hubaal ahaanteeda. Waxaa jiray duulaan lagu soo qaaday mid ka mid ah boqortooyooyinkii soo maray Itoobiya. Sida ay ugu yeereen cadowga Itoobiya ayaa duulaan ku soo qaaday dhulka ay degaan qowmiyadaha Itoobiyaanka ah. Markaasi dhulku waxa uu ahaa dhul bannaan inta badan, mana jirin dhismooyinka dhaadheer ama ciriiriga guryaha. Sidaasi darteed, Itoobiyaanku waxay xilliyada habeenkii ay ka cabsan jireen si ay cunno u karsadaan dabka ay shitaan in uu noqdo astaan lagu ogaado goobta ay joogaan, taasoo fursad siinaysa cadowga. Taasi beddelkeeda, waxay door bideen in ay ceeriinka ku cunaan hilibka xoolaha kadib intaysan noqon dhaqan. Waa sababtii Itoobiyaanku ay u cunayeen hilibka aan bislayn. Marka aad tagto maqaaxiyaha ugu waaweyn ee caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, cuntada ugu qaalisan ee aad ka heli karto waa hilibka ceeriinka ah ee aan la karin oo lagu daray canjeelo Itoobiyaan. Waa cuntada la isku sooro maadaama ay tahay cunto dhaqameed taariikh weyn leh. Marka loo eego diinta Islaamka, hilibka aan la karin ma bannaana in la cuno, iyadoo loo fiirinayo dhinacyo badan sida ay qabaan culimada. Quraanka iyo axaadiista midna laguma xaaraantinimeyn. Hase yeeshee, maadaama hilibka ceeriinka ah caafimaadku uu u daran yahay, waxay diintu xaaraantinimeysay wax kasta oo nafta waxyeelaya. Adigu ma cuni lahayd hilibka ceeriinka ah? Bal aragtidaada hoos nagula wadaag. Muuqaalkana like saar oo sii sheer garee